真的。我来了！我来了！今天是我第一次来了。I'm not going to be able to do it.محمد إنه والله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الدنيا ملك الصوت كجوكتان أدبان دينك على هاي. waxaan idin leeyahay meel kasoo aad joogtaan haydin wacnaato ku soo dhawaada muuqaal yar oo qiiro iyo qurux iyo qosol iyo oohin intaba isugu jiro xaafada kasoo degay adna intee u socotaa kulaha miyirta socdaa la imidaayo aan miitaqaaniino heehe saas waa sheekada almuhim daawadayaal waxaan rabaa in timajaraha aan aado timaha iyo aan soo habaysto kadibna waxaan idinayaa surprise la yaab leh surprise kan markii aan idin soo bandhigo qofka ee surprise ka lagu sameeyay waxaan weydiin doonaa surprise kan aan siiyay ama aan gudoonsiiyay lacag ahaan meeqo ku gadan laha tusaale idin siina waxaan rabay in aan adigu ahaan hadda ku siiyo iPhone 13 ka markii aan ku keenay waxaan ku weydiinaa iPhone 13 ka ii soo celi meeqa iga gadanaysa ee iPhone 13 ka ama iPhone wuxuu joogaa markii ugu badan $1,800 waxaan dhihi lahaa hataa u badatay 5,000 ama 4,000 aan dhihi lahayd 2,000 saar leh soo ma qofkaana su'aasha saas camal uu weydiin doonaa hadiyadda surprise ka aan gudoonsiin doono hadii aan dib u cishanahay meeqo lacag ayaa uga iibsanaya nashqada waxaa laga yaabaa in dadku qaar ka ay fahmi waayeen laakiin badanaa way fahmeen gadaal idinka fahansiinaya na keenahe adduunyadu ma siisteen mar quraa aragtidaadii oraan ku fiicnay heesa halays noogu turno arniyo fanka adiga oo noogu macalinsan ya fankan adiga noogu macalinsan rolaalkeeyo halays noogu tur ilaahay ka cabso codkaa waa macyahay saxaabo fanka ina soo gasho ilaahay kugu dhigas ana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun naara iyo khaliyo samiya ma wallahi waa wakiil kiilaha ilaahay inuu isku dirtay ya codna maliyadkii ilaahay isku dirtay codna maliyadkii ilaahay camalaa noqaa wallahi fanka anadoo ku baahay fanka adoo ku baahay fanka anadoo baahay ma oo ibaana ku jooga burhaana ku noqonaayo oo ibaana karaale wallahi billahi taala saas la igu baanaana mooy waa xamis ku haynaani ifan ani ifan janni inara kalna almiim daawada yaa lawl galka waa socdaa adna oo aada waa soo wada awshiyan qabaneena sida la socda meel kalena waan abaari doonaa insha Allah ma sintii waatana adna xubbi adna geeyo afardhaan kuturo waaka waa la soo waday howlgalka noocii ugu dambeeya markaan la gali doonaa waxaan weydiiyey anii xabada misku ruurayna waxaan waxaan sanaa maxay rabaa mid xana ina youtube furno
أدنى أحسن مرو الليلة إن تهي إفكا سموك وردي حاجي جاجا أو آخر رأي به جندي إذا كنت